markoo waxaan taasi tiraanyo lagu diraynaa labadii dumarka ahaa ee shalay tuuladaad ku qaaday inaa illaahi wainaa ilayhi raajicuun ilmo maxamed yuusuf waxaanan ilaahay uga baryaynaa inuu samiriyo imaan saadiqa ka siiyo ehliyaddii qaraabadii iyo qoyskii ay marxuumiintaasi ka baxeen waxaan kaloon baa ku dirayaa wasaaradaha ay khusayso dooxyada tirada yarli waa ogtiin labeentii qaranka intay naga qabto umaynaan waayin qorshe ama siyaasad cad oo aynu ku qabanno dooxyadaa waxaan qabaa in la hakrade baan qabnaa waxaan leenahay wasaaradaha ay khusayso inay si deg dega arrinkaa wax uga qabtaan sidoo kale waxa halkan baaq uga diray ciidamada nabadgelyada in saddex bilays oo keliya dhinac labada dhinac ay ka kala dhigaan inta ay intu daadku socdo si looga joojiyo dadka oo aanay dadku usoo gelin iyagana laamaha amniga intaasaan farayaa waxaanan leenahay arrinkaa deg deg waxa looga qabto xukuumaddana waxaan leenahay dee abaartii baynu ka qaylinaynaa biyaha bilaashka u gelaya badda aynu qorshe aynu ku qabanayno si deg dega waa inaa u keentaan oo biyaha u qabataan si aynaan sanadka dambe u caban waxaa kaloo halkan ka raacinaya guddoomiyaha maxkamadda sare mar buu noo yeeray uu af nagula hadlay iyadoo aan qoraal jirin guddoomiyuhu wuxuu yidhi arrinkani wuxuu ka soo bilaabmayaa guddida diwaangelinta annagu waxaanu ihi guddoomiye annagu sharci baanu kuu soo gudbinayay af uma baahnina sharci noogu soo sheeg qoraalkaa intaad soo qorto waxaad tidhaahdaa arrinkaasi diwaangelintu u khusaya waxaan leenahay meel alla sharciyaqaanadaydu way looyaradaydu waanu haynaa meel allaaliyo meel qoraysa guddida diwaangelinta dacwaddu ha ka bilaabanto ma jirto guddoomiye waxaan leenahay kursiganaad fadhidaa uma baahnaa baqasho iyo walaac midna kursigani waa kursi sharci sharci uunbaana kuu yimaada waxa laguu keenaana waa sharci maaha orod maaha qabiil maaha saaxiibtinimo waxa weeye waa sharci ku dhiira baan ku leenahay dacwaddaas aday ku hor taallaa guddi adig iyo guddida guddoomiyaha ay u tahay ee 11-kaaba waxaan idin leedahay maxkamada dastuurigii xeerku wuxuu siinaya maxkamada dastuuriga in shaqadiina ka qabsataan si deg degana arrinkaa wax uga qabataan muddo laba wiiga imaka waan ku sugaynay looyaradaydii marna waad u yeeraysaa marna waad taleefonkaad ka qaban laaday marna waad ma garanaysaa waad ka maqantay xafiiskii waxaanu ku leenahay shacbiga reer somalilan taageerayaasha xisbiga wicid dhammaan beesha caalamku waxay isha ku hayaan dacwaddaas aad ka yeesho arrintaasi adiga ku dul taallaa inaad wax ka qabato weeye oo si deg dega waxaad uga qabato kursiganna waxa weeye waa kursigii sharciga dalka ugu sarreeya weeye guddoomiye waa ogtay oo xisbiga wicid iyo shacbiga reer somalilanba way kugu ammaanaan kursiga laakiin arrin sharci oo dastuuri oo xildhibaan maanta kugu horreyso koorti maanta lagu eegaya baan ku leenahay arrinkaas si deg degaan doonaynaa inaad wax uga qabato kursiganna waa kursigii dadkao dhan ay u sinaayeen kursigaad ku fadhidaa shacbiga reer somalilan oo dhan baa ayaad u simantay qolada kulmiyana waxaan leeyahay gebile iyo berberi waa isugu keenid inaad tidhaahdaan berberina waan ogolahay in laga qaado kursiga gebilena yaan laga qaadin qolada kulmiye waxaan leeyahy war waa isugu keenmid labaduba sharci daray sameeyeen labaduba sharcigay jebiyeen idinkaana u horseeday weliba waa ku faanaysaano jaanshabeel maaldhow t v-ga waa kii kalahaa sharci may jebin idinkoo anu la hadli maayo taageerayaasha iyo nimanka waxaan la hadlayaa kursiga ninka ugu sarreeya doonaya ee musharaxa madaxweyne waxaan leeyahay muusow haddaad doonayso adigoo banaanka jooga inaad sharciga jebiso hadhow markaad kursiga ku fadhiisatana maxaad yeelaysa ilaahayba nooguma kaa dhiibe waxaan ku leeyahay sharciga ilaali oo kolba jaamacaad dabarka soo taabanayso iyo taleefonkan faraa badan ad dirayso jooji waan la soconaa taleefanadaad dirayso iyo culayska aad samaynayso aad iyo aad baa umahadsantii